markuu tagay oo uu taskiyadii u geystay ibn baz oo yiri waxa weeye sheekh maxamed soomaali baan arday ah waxaan rabaa inaan halkan aan ka galo jaamacadan iyo macad cilmi ayuu ibn baz baa wuxuu ku sireystay ku yiri waxba jaamacadan ha ku falinay waxay ahayd qisadaasi oo jaamacada islaamiga tabaan waa taariikh wanaagsan oo tabaan soomaali oo dhan u soo noqonaysa sharaftaasi qadarta ilaahay bay ku dhacday thumma dadaalkiisa markuu sheekh maxamed soomaali uu ugu tagay meesha la yiraahdo maka oo uu arday u noqday oo uu cilmigii ka qaatay wuxuu yidhi sheekh maxamed soomaali baa wuxuu yidhi gal buu yidhi daar alxadiid almakiya wuu galay shahaada markaa wuxuu ka qaatay nidaami abuu ka qaatay dabeedna wuxuu u diray oo uu yidhi jaamacadda marka machad alcilmi baa ka furnaa jaamacaddii markii dambe isu bedeshay alimaam ayuu wuxuu yidhi waxaan rabaa halkaa inaan geysto ii qor taskiyo sheekhii marka sheekh maxamed soomaali wuxuu u qoray taskiyo ugu qoray sheekh ibn baz oo markaas ahaa isagu culimmadii markaa ugu waaweyneyd mufti ma ahayn laakiin culimmadii ugu waaweyneyd buu ahaa markaa sacuudiga markuu tegey oo uu taskiyadii u geystay ibn baz oo uu yidhi waxa weeye sheekh maxamed soomaali baan arday ah waxaana rabaa inaan halkan aan ka galo jaamacaddan iyo macad cilmi ayuu ibn baz baa wuxuu ku sireystay oo ku yidhi waxba jaamacaddan ha ku falin jaamacad baan rabaa inaan furo oo hadda miisaaniyadeedii iyo qaraarkii ii sheeg lagu furayey uu boqorku uu saxeexay muwadafkii ugu horreeyeyna waan diray oo ah sheekh maxamed saalex alcabuudi oo ah amiinkii raabitat alcaalam alislaami raxaalaha ahaa marka wuxuu yidhi jaamacaddaasoo la furayoonan arday u haynin ma rabtaa oo ma noqonaysaa dadka tegaya isaga iyo laba ay ilmo adeer yihiin baa rixladaa la weheliyey oo iyaguna dhallinyaro ahaa mid waxaa weye sheekh ibraahim cabdalla maax oo isla kaatib ah ninkii u noqday ururka onlf mu'asiskiisii ahaa muddana ka ahaa madax ka ahaa iyo sheekh adeerka isna ah sheekh bashiir raabi labadaasi marka way diideen oo waxay yidhaahdeen annagu waxaan la furin ma rabno ma aadayna tanan gelina marka taa jaamacat alimaam waa markaa yani furnayd bay yidhahdeen waan joogaynaa sidaasuu markii ibn baz uu gaari ugu kireeyey isaga iyo dhowr nin oo kale oo uu iga sheegay qaar hindi ah saasoo kale abaa gaarigii raacday dhowr habeen baan riyaad iyo u kala dhaxnay buu yidhi madiina oo dhul ma jirin ma lahayn waddo ma lahayn dabeedna goobta hadda jaamaca islaamiga laga sameeyey oo markaa guryo yaryar oo daashdaasha ay ku yaaleen ayaan tagnay buu yidhi amiinkeedii caamka ahaa oo ugu horreeyey baan u tagnay warqaddii u keennay halkaasuu na dejiyey buu yidhi lix bilood baan marka ku sugaynay buu yidhi inta laga furay ma halkaa deganayn markii la furay oo la iclaamiyey qofkii koowaad baan ahaa buu yidhi oo warqaddayda dhiibta oo magaciisa lagu sajilay jaamaca islaamiya laakiin muu haysanin shahaado faanawi ama haysan wuxuu haystay shahaado mutawasit ah sidaa daraaddeed isaga wuxuu galay secondarygii jaamaca islaamiya uu galay muu noqonin markiiba jaamacadda sanadkii koowaad ma gelin marka wuxuu noqday oo ilaahay uu sharaftaa uu siiyey qofkii koowaad ee jaamacadda magaciisa lagu sajilo soomaali iyo keyrkiiba basharka oo dhanba